ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, si gaar ah bahda waxbarashada, hadday tahay waalidiin, arday, macalimiin iyo weliba danayaasha waxbarashada ee Puntland. Anigu magacaygu yahay Maxamed Axmed Shirdoon, ahna agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland. Waxaan rabnaa saaka oo bisha afar tahay, bishii labaad 2020-ka, inaan halkan ka xuso qodobo yar oo kooban, taas oo ku aadan waxaa ilaa shalay gelinkii hore, baraha bulshada iyo weliba gaar ahaan kuwa social media-ha, dadweynuhu aad u lafagurayeen warbixin been ah oo waxba kama jiraan ah, taas oo muujinaysay dadku soo qorayeen in arday reer Puntland ah ay u dhoofeen xamar si ay imtixaan u galaan. Ardayda Puntland ee shalay ka dhooftay magaalada Boosaaso, aniga oo agaasimaha tacliinta sare iyo deeqaha waxbarashada ah iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa sagootinay, waxaan u sagootinay dalka Turkiga, waxayna heleen deeq waxbarasho oo waxa loo yaqaano partial scholarship, taas oo ay fududeysay wasaaradda waxbarashada iyo weliba shirkadda Sahal Enterprise. Iyadoo maqal iyo muuqaal ah, habeen hore baan si weyn ugu sagootinay gudaha Puntland. Warbixinteediina waxaan rajayn doonaa insha Allah inaad aragteen daalacataanna. Waxaa sidoo kale nasiib darro ah in warbaahinta qayb ka mid ah kuwa Muqdisho ay baahiyeen warar kutilakuteen ah oo la xiriira warbixintaas in arday reer Puntland ay tageen magaalada Muqdisho. Waxaa isweydiin mudan ardayda Puntland iyo guud ahaan imtixaanka dugsiyada sare, gaar ahaan fasalka afraad iyo sideedaad, waxaa la galaa bisha shanaad meel walba oo ku taala Soomaaliya, hadday tahay Puntland, hadday tahay Koonfurta Soomaaliya, iyo hadday tahay qeybaha kale ee Soomaaliya. Bisha aan maraynaana waa bisha labaad, lama gaarin marka xilli imtixaan ay galaan arday dugsi sare ama Puntland ha ahaata ama kuwo kale ha ahaadaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadalno Soomaaliya waxa caalamku siiya deeqo waxbarasho, taas oo loogu talagalay in la siiyo ubadka Soomaaliyeed, waxaana lagu helaa magaca ummadda Soomaaliyeed. Hadda bishan la soo dhaafay waxaa gudaha Soomaaliya soo gaaray deeqihii waxbarasho ee waddamada China, Ruushka iyo Hindiya. Deeqahaas oo lagu helay magaca ummadda Soomaaliyeed, Puntland ay qayb ka tahay, awalna aan qayb ka heli jirnay, waxaanu ilaa 2 bilood la soo dhaafay dhowr jeer la xiriirnay wasaaradda waxbarashada ee xamar si ay u soo gudbiyaan inta ay Puntland ku leedahay, taas oo awal aan ku heshiis ku ahayn. Waxaanu la xiriirnay wasaaradda, gaar ahaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowladaha, ilaa haddana wax jawaab kama hayno. Deeqaha hadda soo gaaray Soomaaliya waa China, Ruushka iyo Hindiya. Marka la fiirsho, Puntland qayb muhiim ah ayay ku leedahay. Waxaa nasiib darro ah oo aan ognahay markii wasaaradda waxbarashadu ay ka soo jawaab weyday, aanu ogaanay in deeqihii la qaybiyey, sidaa daraaddeedna dad gaar ah oo xamar jooga lagu qoray, doorkii Puntland iyo doorkii ummadda Soomaaliyeedna si gaar ah ay u afduubteen wasaaradda waxbarashada ee federaalku. Waxaa nasiib darro ah in wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashadu mudane Jaabir uu yahay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka kuna matala Puntland, sidoo kale uu yahay wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare, mataladiisa dhabtaana ay tahay iyo deegaan doorashadiisu Puntland. Markii aan la xiriirnay, waxaan ogaanay in isagu uu si gaar ah u maamulay deeqihii waxbarasho ee Puntland ku soo aaday. Waxaan markaa ogeysiinaynaa dadka reer Puntland inay arrintaasna si toos ah ay uga warhayaan. Waxaan waalidiinta, ardada iyo bahda waxbarashada u sheegaynaa inay isdejiyaan, inaan wax dhibaato ahay jirin, in arrintan cidda ay khusayso ay mas-uuliyadeeda qaadayaan, haddii Ilaahay yiraahdana sida u dhaqsiyaha badan ay usoo dhammaan doonto haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale dadka reer Puntland ee la marin habaabiyey u sheego dowladda Soomaaliyeed ama dowladda gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu ma leh awood ay ku tageyso imtixaanka Soomaaliya. Sidoo kale ilaa hadda ma aysan hanan
qaybaha sida gaarka ay u maamusho ee loo yaqaan koonfurta Soomaaliya. Sidaad ogsoon tihiin, magaalada Muqdisho waxaa laga galaa laba imtixaan. Mid gaar ah wasiirka warqad soo saaray Cabdullaahi Goodax Barre uu leeyahay waa in dalladuhu qaadaan imtixaan gaar ah, markaas mar labaad buu haddana isagu imtixaan labaad ka qaadaa ardada degan koonfurta Soomaaliya si ardada markaas loo jahwareeriyo. Waxaan anagu soo jeedinaynaa dadka reer Puntland, wasiirka wasaaradda waxbarashadu iyo wasaaradda waxbarashada ee federaalku imtixaan kama qaado Soomaaliland, ma kormeerto, uma tagto, imtixaankoodan wax wara kama hayaan. Sidaasi la mid ah, imtixaanka markay dhammaystaan, ardayda Soomaaliland markii ay tagaan magaalada Muqdisho iyagoo wata shahaado ay ku qoran tahay Jamhuuriyadda Soomaaliland, aanu hayna sawiradeeda, wasiir Goodax Barre waa u beddelaa. Maxaa ku gaar ah ardayda reer Puntland? Annaga oo weliba wadana warqad shahaado aan cidna bedeli karin, waxaan laga kharibi karin, kuna qoran yahay magaca dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo magaca dowladda Puntland. Waalidiintu waa inay fahmaan, iyo dadka reer Puntland waxaa loo dan leeyahay inaysan ahayn ardaynimo iyo system waxbarasho ay tahay arrin siyaasadeed, isla markaana meel aysan geyin la geysiinayo. Aad baa